fadhigiisa 84aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland uu shirgudoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qabyo qoraalka xeerka ka ganacsiga iyo taariibinta dadka iyo wax ka bedelaya kaabis lagu sameynayo xeerka la dagaalanka muqaadaraadka golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa falanqeyn iyo gorfeyn iyo dood ka yeeshay labadan xeer oo muhiim u ah u adeegista shacabka Soomaaliland waxaana golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland cod gacan taagu aqlabiyada ay ku ansixiyeen labadan xeer maxamuud warsame jaama afayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa markii fadhigaas uu dhamaaday warbaahinta la hadlay waxaana u sharaxay xeerarka ay golaha wasiiradu maanta ansixiyeen labadan xeer ay guluhu doodo dheer ka yeesheen ayay waxay u dul istaageen qodob qodob si ay naaqishaad ugu sameeyaan tilmaamaha ay qodob xeerarkani bixinayaan waxayna golaha wasiiradu ay dood aad u adag ay ka yeesheen qodob waliba waxa uu tilmaamayo iyo waxa loo cuskanayo iyadoo xeerarkani qeexayaan sidii looga hortegi lahaa ee looga gaashaaman lahaa isla markaana gacan biro loogu qaban lahaa cid kasta oo caadaysata cid kasta oo faraha kula jirta iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka iyo mukhaadaraadka faraha badan ee kala duwan hadday tahay xashada hadday tahay khamriga iyo wixii kale la halmaalaba ee dood dheer iyo falanqeyn adag kadibna waxay golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansixiyeen qabyo qoraalka xeerka ka hortagga la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka bedelka lagu sameeyey xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer lambar 22-2002 xeerarkani waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka ka yimaada mukhaadaraadka iyo tahriibinta dadka iyagoo lagu xakamayn doono mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay abuuraan labadan xeer ayaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasoo ka gudan doona waajibaadkooda dastuuriga ah